madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa maanta booqday fadhiyada ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku yaala magaalada dhuusamareeb waxaana madaxweynuhu warbixinna ka dhageystay saraakiisha ciidamada milatariga iyo booliiska oo si gaara maanta xarumahooda u tegay iyagoo kaga warbixiyey howlaha ciidamadu ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey gaar ahaan shaqada sugidda amniga caasimadda iyo isku diyaarinta howlgallada ka dhanka ah al-shabaab taliya ku-xigeenka qaybta 12aad aadan siyaad cabdi oo madaxweynaha iyo wafdiga la socday ku soo dhoweeyey gudaha xerada taliska qaybta 12aad ee magaalada dhuusamareeb ayaa warbixin dhammaystiran ka siiyey shaqooyinka ciidanka qalabka sida gaar ahaan kuwa xoogga dalku ay ka qabteen deegaanada galmudug muddooyinkii ugu dambeeyey markii aan ka hadalno ciidanka meelaha u kala joogo waxaan joognaa inta markii la aado matawaar iyo kashisho inta markii la aado ilaa gaalkacyo iyo afar wad dadkaana waxaan joognaa ilaa hobyo inta u dhexayso waxaa ka howlgala qaybta 12aad meel weliba oo hadda aan u baahanno inaan aadnana way ku sugan yihiin waa looga tegi karaa marka halkaa saankii waxaa ku sugan saraakiishii intooda badan sidii tali guutiyaashii tali ururadii iyo ciidankii qaybta 12aad madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye oo intaasi kadib ka dhageystay saraakiisha ciidamada warbixinada la xiriira howlaha isu diyaarinta howlgallada ka dhanka ah al-shabaab iyo tababarada ciidamada u socda ayaa waxa uu la dardaarmay ciidamada iyo saraakiishooda kuwaasi oo uu ku booriyey hawsha wanaagsan ay ka qabteen ilaalinta ammaanka magaalada dhuusamareeb muddadii ay socdeen doorashooyinka isagoo kula dardaarmay ciidamada inay isu diyaariyaan howlgallada al-shabaab loona dhammaystiri doona agabkooda sida uu sheegay dadaan kadib aada iyo aadaan kugu mahadcelinaynaa duruufaha iyo waqtiga ku shaqayseen iyo saa u gooteen waajibaadkii midii qaran ee ladii idmaday annagoo og runtii inay hub ay jiraan inaysan dhammaystirnayn waxa wax kasta oo loo baahnaa oo ama agab ah ama lagu howlgeli lahaa haddana si buuxda ayaad u gudubteen waajibaadkiinii qaran uga soo baxdeen cadowga hor istaagteen deegaanka ay ka hor istaagteen horey uga wiiqdeen welna hortaagantid aad iyo aadaan ugu dhiirogelinaynaa inkagala mahad celinaynaa waxaan rabaa inaan idin balla qaadno haddii inaa yidhaahdo cadowgana waa dhammaystiraysaan waxa idinka dhimana waa helaysaan insha allahu tacaala dowladnimo qaranimadanadii sharafkanagii inaan soo ceshanno cadowgana dalka ka qabanno cid kastoo cadowga caqabadihina cadowga waxay u noqonaysaa gacan si aysan ogeyn iyo say ogtahayba waxaan ognahay maalin walba isku dhacyo iyo waxaan loo baahnayn iyo dad ehel ahoo isconaya amas dhibaateynaya ayaad ka howlgashaan kala dhicintooda kala celintooda kala qabashadooda taasoo aan dhab ah inay cadowga kaalmeynayso dadkaana ay dhibayso masaakiinta ahoo oo laysku dhibayo iyadana ilaahay idinkii waa aad iyo aad baan ugu kalsooni ugu qabnaa inaynan dib dambe u dhici doonin oo aan joojinno xadgudubyada gudaha shacabka iyo dhexdiisa laga wado oo ciidamada xoogga dalka garaa qaybta 12aad ay xoog iyo xeelba ka hor istaagaan dhammaan waxaan dardaarmaynaa haddii ilaahay yidhaahdo hawshu meeshii ay noo joogtay iyo intii aan qabanaynay waa ka gudbaysaa waxaanan u gudbaynaa xoraynta ka xoraynta dalka cadowga meelaha ay ka joogaan diyaargarowgeedii iyo ku-talagalkeediina meel fiican buu joogaa waan soo dhamaystirmayaa kalsooni buuxdana waa ku qabnaa ciidamadii geesiyaasha ahaa oo aan rabo inay in badan halkaan ka joogaan inta kalena ay kusoo dib uga soo biireen oo ay yihiin kuwa la mid a ee horay u tusay cadowga inaysan shacabka soomaaliyeed dulaysan karin inta ay hadda ku haleenna insha allah gacantoodaan ka bixinaynaa gacantoodaan ka bixinaysiin waana u diyaar garoobaysaan innaguna dadaalkeennii iyo intii aan idinku soo biir aan soo biirnay dadaalkeennagaa idinku soo biirinaynaa waxa dhan baa dhammaystiraynaa waxaa la heli karaa idinku daraynaa hadii ilaa yidhahdo waa la diyaar garoobayaa waa la dhaqaaqayaa dhinac walba iyo meel walba oo u baahan in dowladnimada laga taabageliyo laga hirgeliyo hore loo qaado dowladu hala qaado ayaa ku dhaqaaqayna umaddeenna waxay caqabada ka jirto iyo caqabada ka jirto
أو نستحيلنا كعنتها كقبرينا وحلينا إسكدايا عدو قلنا وإسك قبرينا أنت خلنا كعنتها كقبرينا وحيد دواعته الدولة نودع كوه عقود كوه أدي هذا ما تنتي إلهي إذنك يا الجروجة أدم أنت كوتشي ترى الخرنا وص عليا أو أنت كد كد ما لقط ريا أو وحي إذنك كت لقط لك جري وهو جرك هذا أما هرمه هذا إذنا هي كشقينا إنا عن كلاش قينا مذا حدا إذا مذا دي لا يلا هذا وأنا نسوق جاريسة كت لك جرا كل هذا إذنك شرعا شو قلنا وأنا شرح حالا إياه هو أنتوا ما أنتوا كسب بينا يجنا و تلاشنا كاسو خلينا إلى إذن كي هولو هذا يا رمضان قارك هذا هذا ما سنتين بلنتين وقول إن الحق يشلو عاد ولا كقبر ذلك إن شاء الله أسمع مدحوينا أحمد عبد كاري قرقر ودوان للدورتا يا مددي جاب نادى حلكا وهي وحا وسي جار حوق وساري أمنيجا سوغدور جارلا كل مسرة كيش إذا مدحوق ذلك يكو أمسوم عبد الله ورسوم رابلا سومال نيوز تي في لسوم راب